asalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal habeen wanaagsane del ahaantiin meel kaste oo aad kala socotaan t v-ga caalamiga jabuuti kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay warkana qodobada ugu door karoon ayaanu ku bilaabaynaa ra-isl wasaaraha jamhuuriyada ayaa gudoomiy munaasabada lagu soo bandhigay qorshaha qaran ee arrimaha qaxootiga xibana ka tirsan golaha guurjiga dalka faransiiska ayaa booqashaha holed ku yimid jamhuuriyadda jabuuti waxaana ayla kulmeen mas-uuliyiinta dalka ugu sareysa dowlada koonfur afrikana waxay xaqiijisay inay xoojinayso tallaalka ka dhanka ah aabuqa covid aaalyokuwaas waxay yihiin qodobada warka tawinta toska tv-ga caalamiga jabuuti iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaasan ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed ayaa waxaa maantauu gudoomiyey munaasabad lagu dhaqaajiyay istraateijyada qaran ee daryeelka qaxootiga ee sanadaha ilaa iyo qorshahani cusub ayaa waxauu yahay mid loogu talagalay kaalingelinta qaxootiga kusugan jamhuuriyadda jabuuti iyadoo istaraateijiyadaasi si wada jir ah ay u hirgelinayaan jamhuuriyadda jabuuti iyo hay-adda socdaalka adduunka u qaabilsan ee loo yaqaan o m sida ku dhigan istraateijiyada daryaelka qaxootiga jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxay tahay mid dardargelin tallaabooyinka dowlada jabuuti ee ku aadan horowmarinta xaquuqda qaxootiga heer qaran iyadoo la tixgelinayo talooyinka ha-adaha qaramada midoobay ee u ololeeya arrimaha qaxootiga qorshahan cusub ayaa waxa uu dhegaya in qaxootigu ay ka faa-ideystaan hindisada horowmarka bulsho ee xukuumada jabuuti waxaana tallaabooyinka cusub ee la qaadayo ee qeybta ka istraatejiyadaasi kamida in dowlada jabuuti ay ka caawinayaan hay-adaha socdaalka adduunka sidii loo xoojin lahaa barnaamijyada kaaligelinta qaxootiga kusugan jamhuuriyada jabuuti sqootgeeskale istraatiijyadaa sii loogu talagalay arimaha qaxootiga ayaa waxay tahay mid ka dhalatay daraaseedyo kala duwan oo la xidira xagga qaxootiga sidoo kale daryeelka aadamaha iyadoo sidoo kale lagu hortegayo qaxootiga sifaha sharci daradaa sidoo kale dadka tahriibta oo laga qaaday tallaabooyinka dhan ah sida ku dhigan istraatiijyadaasi cusub ee lasoo bandhigay kulanka lagu soo bandhigay qorshahanna waxa ka qabsoomay udheelka kambaniskabalaiyadoo ay ka qeyb qaateen xubno kamid xukuumada wasiirka arimahagudakamiyaa wasiirka arrimaha gudaha mudane saciid nuur xasan oo shirkaasi qudbad ka jeediyay ayaa waxa uu ku amaanay dadaalka ha-ada socdaalka aduunkaee ku aadan horodhiga xaquuqda dadka qaxootiga isagoo wasiirku ka waramay ahmiyada uu leeyahay qorshahan cusub ee dowlada jabuuti ay gu talagashay maareynta qaxootiga maxamed cabdi ayaa soo turjubay soona jeedinaya rmyerfjamhuuriyadda jabuuti waxay soo bandhigtay markii koowaad istaraatiijiyad qaran ee daryeelka qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah halkani waxa uga mahad celin dhammaan hay-adaha dooligaah iyo kuwaan dooliga ahayn ee inaga caawiya arrimaha la xidhiidha qaxootiga wasaaradda arrimaha gudaha muddooyinkii ugu dambeeyey waxay hirgelisay baaritaano guud oo ay la wadaagtay saaxiibadeed si loo hirgeliyo istaraatiijiyadani qorshahani ayaa waxuu ku yaal rabitaanka dowladda jabuuti ee ku aadan daryeelka xeerasha qaxootiga waxaana ay tahay mid waafaqsan xeerasha caalamiga ee daryeelka qaxootiga halkani waxa ugu dambayn ugu baaqi xafiiska la socodka in ay dardargeliyaan adeegyada kala duwan ee ku aadan arrimaha qaxootiga رئيس الوزراء الجمهورية دامضاني عبد القادر كامل محمد ومناسبة السوق الدم بين قوات بدك جهد يا واحد واسطة كحريقي فبتان كدولة دجبوتي وكسع سن حوجنتا حقوق دقحوت سك كسر الجمهورية دجبوتي إذا والله لك عشان يوم هيدا هقدر مدة مدبوع قابل صندريال كحوت محمد عبدي هي أمريكا لسوت رجبي سونا جهدينية في الدزاني وقت كان دنيا واحد على قدر أمي اسمه دلوك للدوان الله iyo sidoo dadka socdaalka ah ee magengelyadoonka ah sidaasi darteed waxaanu qaadnay hirgelinta qorshe cusub oo ah istaraateijiyada qaran ee qaxootiga taasioo loogu talagalay afartan sanno ee soo socota istaraateijiyadani waxay tahay mid ka jawaabaysa isbeddelka kala duwan ee arrimaha qaxootiga iyo dadka magengelya doonka ah dhinac kale istaraateijiyaddani waxay tahay mid tilmaam u ah dalyeelka qaxootiga aniga oo ka jawaabaya go'aanadii ka soo baxay shirkii maraakeesh ee sannadkii laba kun iyo tobankii kaasi oo ku aadanaa kobcinta xaquuqda qaxootiga rabitaanka dawladda jabuuti ayaa waxa ay tahay kaaligelinta dadka qaxootiga iyada oo loo dhaqaaqayo daryeelka xaquuqda aadamaha gees kale waxaa inaga go'an in aan taageero u fidinno qaxootiga iyadooo gees kale aan so ka hortegayno soo galaytiga sharcidarada ku soogalay dalka iyo sidoo kale falalka ka baxsan bani-aadantinimada dowlada jabuuti ayaa waxay u yaal qorshaha xoojinta daraasaadka ku aadan maaraynta qaxootiga iyada oo hawshaasi ay hirgelin xafiiska qaxootiga waxaana hubaal ah dawladda jabuuti in ay tahay xarunta soo dhaweynta iyo sooraynta sidaasi darteed dawladda jabuuti waxay taageero ballaaran u fidisaa dadka qaxootiga ee soo gaaraya dalkaa تاسينا وحي كدلاتي سياسة دا مدحونا الجمهورية دا مدنة إسماعيل عمر رئيس الوزراء الجمهورية دا مدنة عبد القادر كامل محمد يا وحمان تحفيزك سوكو قابلي وفتيكا سعدان حلما نادا قولها قورتك دولة دا فرانسيس رئيس الوزراء الجمهورية دا قاد سيد دير رسول دوية وفتيكا سوحانا انتاسي كدبا يكوضها اللي نسكاشيكا ونأكسن أولا يا فرانسيس wafdigan xildhibaano ayaa waxaay ka socdaan guddiga saaxiibada faransiiska ee dalalka geeska afrika ee mudanayaasha golaha guurtiga dowladda faransiiska ee sanadka loo yaqaan shirkaasi mudanayaasha ka socday dowladda faransiiska ayaa waxa ay uga mahad celiyeen ra-isul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed soo dhaweynta wanaagsan iyadoo oo hoosta ka xariiqay mudnaanta la siinayo xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya jamhuuriyadda jabuuti iyo sidoo kale dowladda faransiiska gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane maxamed cali xumed ayaa waxaa maanta xafiiso ku qaabilay waftig ka socdan golaha guurtiga dowladda faransiiska gudoomiyaha golaha baarlamanka ayaa waxaa uu si dirar usoo dhaweeyay uga horreyn waftigaasi oo calintaasi kadib ay ka wada hadleen iskaashiga wanaagsan ee udhexeeya jabuuti iyo faransiiska gaar ahaan arrimaha baarlamaanka jabuuti iyo faransiiska waftigaas kasocda mudanayaasha golaha guurtiga sanadka dalka faransiiska eye gudoomiyaha golaha baarlamanka uga mahadceliyay soo dhaweynta wanaagsan anintaasi kadib guddoomiyaha golaha baarlamanka mudane maxamed cali xumed uu shirkaasi ku xaqiijiyey in guddoonka golaha shacabka jabuuti ay ka go-antay xoojinta iskaashiga u dhexeeya jabuuti iyo faransiiska kulankaasina waxaa ka qeyb qaatay dandiraha dowladda faransiiska u jooga jabuuti monser arno giloi xildhibaan deleyto maxamed deleyto oo ah gudoomiyaha guddiga baarlamaani ee saaxiibada jabuuti iyo faransiiska ayaa waxauu guddoomiyey shir howleeda ay yeesheen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka jabuuti ee sidoo kale mudanayaashaasi golaha guurtiga ee sanadka dalkaasi faransiiska ka socday kulankaasoo ka qabsamay xafiiska shiraarka ee baarlamanka jabuuti ayaa waxaa lagu soo qaaday xoojinta iskaashiga heer baarlamaani ee jabuuti iyo faransiiska iduu la dardargelinaya wada shaqeynta udhexeyso labada dhinac ulankan ayaa waxaa si guud la ysku dultaagay xoojinta cilaaqaadka baarlamaani ee jabuuti si laisku dhaafso aqoonta guud ee ku aadan howlaha shaqo ee mudanayaasha golaha shacabkae sidoo kale golaha guursiga wada shaqeynta ka dhexaysa shirkaasi kadib wafdigaasi mudanayaasha golaha guursiga faransiisku waxay booqdeen dhismaha baarlamanka jabuuti qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay waa hagaaga isla warka dalka wasiirka arrimaha dibada iyo iskaashiga caalamiga ahnaafayaenka xukuumadda mudane maxamuud cali yuusuf ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay isaguna wafdiga kasoda golaha guurtiga dowlada faransiiska madaxa diblomaasiyada jabuuti mudane maxamuud cali yuusuf ayaa si diran usoo dhaweeyey wafdigaasi senaterada dowlada faransiiska waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen labada dhinac iskaashiga taariikhiga ee jabuuti iyo faransiiska gaar ahaana arrimaha la xidida waaxda diblomaasiyadda kulankan ayaa waxaa uu joogay danjiraha dowlada faransiiska mister arno gila iyadoo madaxa diblomaasiyada jabuuti badane maxamuud cali yuusuf uu mar kale halkaasi kusoo bandhigay rabitaanka dowlada jabuuti ee ku aadan xoojinta iskaashiga xagga diblomaasiyada udhexeeya jamhuuriyada jabuuti sidoo kale dalka faransiiska isla warka dalka gudoomiyaha golaha baarlamaanka badane maxamed cali xumed ayaa waxaa maanta xafiiskiisoo ku qaabilay danjiraha dowlada kuuba u joogay jabuuti mister lazaro meesa kaasoo dhamaystay howsha safiirnimo gudoomiyaha golaha baarlamanka ayaa si diral usoo dhaweeyay safiirka hawsha ee ka dhamaatay ee dalka kuba waxaana intaasi kadib ay ka wada hadleen xiriirka jabuuti iyo kuuba gaar ahaan arrimaha baarlamanka danziiraha dowlada kuba ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha golaha baarlamanka wada shaqeyntii buuxde udhexeysay intau ahaa wakiilka dalkaasi kuba u qaabilsan jamhuuriyadda jabuuti geestiisa gudoomiye maxamed cali xumed ayaa waxa uu rajeeyay mustaqbal wanaagsan safiirka hawsha ae ka dhamaatay ee dalkaasi kuba wasiirada dhallinyarada iyo dhaqanka dcr hibo momin caswewe ayaa waa maanta ay gudoomisa munaasabad lagu xusay xuska maalinta afrika ee loo aasteeyey curinta amba qoraaga iyo hal abuurkaba xoska maalintan ayaa waxaa si wada jira usoo agaasimay wasaarada dhallinyarada iyo dhaqanka oo kaashanaysan xafiiska jabuuti ee daryeelka hal abuurka munaasabadaas ayaa waxa ay ka qabsoontay guriga ummada waxaana u joogay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale baahda fanka jamhuuriyada jabuuti iyadoo halkaai lagu soo bandhigay xoojinta wacyigelinta bulsho ee la xidhiidha in kor loo qaado hal abuurka i sidoo kale waxsoo saarka ku aadan arrimaha la xidhiidha xagga fanka iyaduo la dardargelinayo wacyigelinta loogu talagalay dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo barashada hal abuurka sidoo kale curinta fanayd taas oo ah mid udaangaaraysiaswasaarada dhaqankai sidoo kale dhallinyarada xubnahaa kala duwan ee ka qayb qaatay shurhowleedkaasi loogu talagalay xuska maalinta afrika ee loo asteeyey hal abuurka eo sidoo kale curinta ayaa waxaa laysku raacay

ayaa tii ugu horraysay ee laga soo qabanqaabiyo dalka hortaba xuskani muxuu yahay waa in loo aqoonsado in adduunka oo dhan ay jiraan ururo caalami ah iyo kuwo goobleed oo isku yimaada si, an, kalaa, si a, uriaha, afrika, yadanka, ay u difaacaan danaha xirfadeed kuwaasi oo kale ah sida ururka caalamiga curiyaha iyo laxamiistiga iyada uo guddiga afrika ee dhankaah dhanka curinta ay asaaseen sannadkii laba kun iyo tobankii xuska maalinta afrika ee curinta waxaana maalintan ay tahay ujeedadeedu in lagu baraarujiyo curiyayaasha iyo laxmiistiga in ay derdergeliyaan dhanka wax soo saarkooda xuskani maalinta afrika ee curinta ayaa waxaa hormood ka ahaa wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka oo kasoo qayb gashay munaasabadaniwaraadhaiyarada ydhaqanka docor hibo mumin casowe oo munaasabadaasyaduna qudbad kaeday إن حكومة جبوتا خلقوا أنت الدريال كحقوق دا قراغا أم بها الأبور كمحمد عبدية يا سود شيد دينية وحييت هاي فرحاد وين أو سو كوبي كرين أنا قو كسو قيب غالي حس كمان أنت أفريكي لو أستي عورينتا إياد أو ما ننتاني أي هندسين لبعطنو يؤر سنت كلا بكون سدوية طبانكي تاسو جددا إسكوي ما دين أي تهي كشاقين تا أنت تا بقاجين حس كمان أنت ننت أفريكي عورينتا أم بواه هالأبوركا iyo maaraynta wadajirka ah kaasoo ay taageeraan ururo caalami ah oo ka shaqeeya waxyaha hal abuurka tallaabadani ayaa waxa ay qayb ka tahay xoojinta iyo horumarinta dhaqanka gaar ahaan hal abuurka iyo qoraaga sidaa wad ogsoon tihiin in dalkeennu uu meel mariyey xerar u gaar ah xuquuqda hal abuurka iyo qoraaga maanta waxaan bilownay abaabulkuiugu horreeyey iyo in dhammaan laga wacyigeliyo si hal abuurka iyo qoraaguba ay u helaan xaquuqdooda waxaa qorshahan uu ka dhashay siyaasada madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumer geelley ee ku wajahan xoojinta iyo horumarinta dhaqanka waa hagaag madaxa arantismoga labaad ee caasimada jabuuti mudane hayba xareed ayaa waxa uu maanta guddoomiyey shurholeed ka qabsamay xarunta arantismoga labaad kaas oo ay isug yimaadeen mas-uuliyiinta dugsiyada dhexe ee deegaankaas iyo sidoo kale ururada waalidka ardayda iyo alaamaha ammaanka shirkan ayaa waxaa lagu soo qaaday xoojinta wacyigelinta bulshada si loo dardargeliyo iskaashiga udhexeeya bahda waxbarasho geeskale kulanka ayaa waxau ahaa mid dirada lagu saaray koortega caqabaha ardayda waxbarashada ka habaabinaya sidoo kalena waxaa lasku raacay in la xoojiyo kaalingelinta waxbarashada iyo sidookale in laga wada shaqeeyo nadaafada dugsiyaa waxbarasoiyo sidoo kale sugida amaanka dugsiyada wabarasho gaar ahaan dugsiyada dhee kuyaaladeegaankaasismo labaad ay kamid tahay <muchas> waxaana dhammaan <muchas> xubnaha kala duwan ay ka qeyb qaatay kulankaasi ay isku raaceen in danta guudah walba laga horumariyo iyadoo oo laga shaqeynayo kaalingelinta waxbarashada ardayda si loo gaadho ujeedooyinka horumareed ku aadan horowdhigga waxbarashada ardayda intaas ayaa xagga warka dalka ugu dambeysa wararka dibadda qodobka gu door korona dalka koonfur africa wararka ka imanaya ayaa waxaay sheegeyen in xukuumadda dalkaasi koonfur africa ay sheegtay xuudinta tallaalka loogu tala galay caqabaha covid si loogu hortoogo sidaasi waxa ay ku dhigantaha warbixin kasoo baxday xafiiska madaxtooyada dalkaasi koonfur africa madaxweyne sahiil khamafusaga dalkaasi koonfur africa ayaa waxa uu xili uu ka hadlayay warbaahinta uu xaqiijiyey in dhammaan shacabka dalkaasi o loogu yeedhayo qaadashada talaalka covid sagaalo toxilli dalka koonfur africa uu yahay dalka ugu horeeya qaarada africa ee cabuqa si covid asaameynta ba aan kala kulmayn gees kale dowladda koonfur africa ayaa waxay xaqiijisa dhammaan cid walba oo u kaciitimaysa dalkaasi koonfur africa ayaa waxaa looga baahanyaa inuu qaato basport vaksinaalka ee aaladda la yaqaano aba waraaqaha loo yaqaano bassport vacsinaal oo ah mid u suuro gelinaya muwaadiniinta dunida ee usocda dalkaasi koonfur africa dalkaasi in si sahlan ay ku gali karaan waxaanla tallaabooyinkaasi ay la xidhidaan go-aano cusub ee kasoo baxay dowladda koonfur afrika oo ku aadan kahortoga saameynta ba-an ee cudurkaasi covid sagaalii toban xubiynta asi ayaa war wixii dalka iyo dibadda ugu dambeysa warwarkan waxa idiin khriinayn anogo naasir mur waxanu mahad celin saxafiyiinta farsamo yaqaaniinta dhammaantood warkan warnamaydtaansku monensaasio nabadgeliya